السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان ولا لها الصومالية ملك استودين الكجوكتان وادين السلامي ولا ليال وحان ربا إن شاء الله تعالى لبا الرموت إن أن كهالو مدهوري وإن أن أتهنييو ولا ليه كسو بحي قوشي شالي كرد عدي مرايكان كجارهان قبل كمين الصودا ولا ليه الصوماليات يمسلمين تاها قودهان دورشادا كقيب غلي arintan runtii waa arin u arkay jaaliyada dhan ee muslimiintu ay u arkayeen inay aad iyo aad ay muhiim ugu tahay qof walbana waxaad ogaataa meesha lagu doodayo ama lagu wada hadlayo haddaadan joogin waxaad noqonaysaa qofka laga wada hadlayo ayaad noqonaysaa marka sidaas darteed walaalahaas runtii kaalin bay firfircoon bay ka galeen wayna ku guuleysteen ninka la yiraahdo Keith Ellison oo ah runtii ninkii ugu horreeyay muslimka ah ee kongareeska Mareykanka galay haddana u tartamay xeer alaaliyaha guud ee gobolka kuna guuleystay wax badanna inta la og yahay gobolka ka qabtay walaalaheena Soomaaliyeed ee runtii iyaguna ay hawlo badanna qabtay haddana kuwa ka sii sarreeya u tartamay gabdhaha walaalaheena Ilhan Umar iyo Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur iyo walaal Siyaad intuba runtii jagooyin kala duwan bay u tartameen dhammaanna way ku guuleysteen taas waxaan is oran karaa waddanka joogitaankiisa ilaa waddanka waan joognaa waaqacna indhaha iska tirimayno haddii la joogana qofka hadlaya haddaad noqon weydo qofka laga hadlayaad noqonaysaa taa intaasaan uga baxayaa waxaan leeahay runtii walaalaha inaan u duceeyo oo aan idhaahdo marka koowaad nasaa'ix aan u soo jeediyo horta ballamaha aad qaadeen fuliya oo ballanta dadka muslimiinta hadday ballan ay qaadaan way fuliyaan calaamadka lagu yaqaan munaafiqana ballantu ka baxaa inta badan dadka tartamo waxaa lagu yaqaanaa marka hore waxbay sheegaan laakiin hadday kursiga fadhiistaan in badan oo kamid ah matax geliyaan marka horta Alla uga baqa subxaana wa tacaala ballantaad qaadeenna fuliya waa marka labaad cadaalad iyo sinaana dadka ugu khidmeeya aad u khidmeynaysaan waa marka saddexaad idinka naftiina dad waxaan maanta idinku taageerayno oo Soomaali oo dhan idinku taageertay oo dadka muslimiinta codkooda idinku siiyeen waa inaad tihiin dad muslimiina oo goobta iyada fariisanaya oo xuquuqdooda iyo umuurtooda gaarka ee dhibaatooyinka badan idinka soo wajahaysa ka doodi doona horta islaamkiinu idinka naftiina haydinka muuqdo ummadana zayigiin iyo muuqaalkiina ha arkaan idinka naftiinuna qiyamkii islaamkiina ilaaliya ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ilaahdo Alla subxaana wa tacaala haydin waafajiyo waxa uu khayrkiinu ku jiro adduun iyo aakhiraba maslaxada ummadana kuwii ka shaqeeya iyo inta wanaagsanna Alla haydin ka dhigo wa jazaakum allahu khayr wa baraka allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu